wax badan oran maayo waqtiguna way nagu yaryahay waxaan idin oran lahaa un waqti yar baa idiin hadhay kubaddii waad garanaysaan waxaad u baahan tihiin inaad yeelataan adkaysi waxa la yidhaahdo fiyaatada fiyaata lagu kala badinaya maanta bil qurabay ahayd wixii laydiin qabtay bishaas waxa weeyaan kubad laguma baran karo kubaddii waad wada taqaanaa kulligii maanta waxa lagu kala badinaya waxa weeyaan adkaysi waxaan kula talinayaa idinka iyo tababariina siciidba in muddada yara idiin hadhay aad xoogga saartaan sidii aad fiyaatadii loo kordhin lahaydeen halkaa intaasaan kaga baxayaa waxaan halkan fariin uga dirayaa ganacsatada reer burco waxaan leeyahay waxay u baahan yihiin dhallinyaradan ciyaartooyga burco in laysgarab taago in la dhiirigeliyo bay u baahan yihiin sidoo kale markay argagixisay nabadu yimaadaan wasiirada waxu diidayay inay casuumaan ciyaartooyada ka yimi gobolkooda waxu diidayaa ma jirto wasiir maxamed kaayi wuu casuumi karaa ciyaartooya gobolka togdheer wasiir koore wuu casuumi karaa ciyaartooyga gobolka sow waxu diidayaa ma jirto waxaan xusuustaa sanadkii waxaan maanayaa 58-kii iyo 68-kii mid ahayd ma garanaaye oo aan wareega labaad u gudubnay xamar ayaa labadii ciyaarood ee horreeyayba nalaga badiyey dabeedna ciyaartii saddexaad baa waxaa na casuumay wasiirkii la oran jiray jaacgaas macaawiye wuxuu nagu casuumay hogaalkii la oran jiray jubba galabnimadii baanu ciyaarno waxaan la ciyaarnay gobolka hiiraan lix baanu ku dhufannay ciyaartii xigtay ayaa waxaa na casuumay ismaaciil axmed ismaaciil waxaan la ciyaarnay kismaayo saddex baanu iyagana ku dhufannay waa dhiirigelin maxay tahay inamadan ma garanaysaa marka la casuumayo ama ma garanaysaa la sharfayo waa dhiirigelin marka taasna intaasaan ka odhanayaa dhallinyaro badan baa sugaysa oo maxamed juuriye ka mid yihiin marka aad baadii salaamaya dhammaantiin.